madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in aanay waqti xaadirkan jirin cid Soomaaliland ku qasbaysa wadahadal ay Soomaaliland la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay salaadiin maalmihii lasoo dhaafay ka hadlayay wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu madaxweyne Biixi sheegay in keliya ta salaadiinta loo xilsaaray howlaha dhaqanka. waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo oon ummadda Soomaaliland iyo caalamka u sheego, Soomaaliland haddaan nahay in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin in la wada hadlo oo danta aan isku haysanin wax naga dhexeeya laga wada hadlo wadahadal lagu dhameeyo horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabo nuun. Waa mabdi iyo waa qodobka koowaad. Ma nihin qolo ka baqaysa fagaare, garta iyadu waa noo caddahay, horena waynu u dhammaysanay, qarankuna wuu isku ogyahay, leexleexadna maray. Distoorka Soomaaliland wuxuu qorayaa Soomaaliland markay cid wax la hadlayso ama alliance la gelayso ama wax ku darsanayso, qodobka distoorka wuxuu leeyahay waa afti dadweyne. Madaxweyne ma goyn karo, golaha guursi ma goyn karo, golaha baarlamaanku ma goyn karo, saddexdoodu tagay ma goyn karaan. Waa qodob distooriya yaalla, nin dhaafi karaana ma jiro. Madaxweyne maanta jooga anigu ma dhaafi karo, kii iga horreeyay ma dhaafi karo, kii iga dambeeyay ma dhaafi karo. Marka arrinta Soomaaliland wax la dhaqaajin kara ma aha. ninka intaa siyaasad ka tagay kusoo daayay miidiyaha waxbaan u hadlayna anaa isaga u taallaa, annaga ma jirto dowlad igada ama caalamiya ama Soomaaliya oo tiri shir baynu qabsanaynaa ma qabsanaa, arrintaa ma galaa ma ka wada hadallaa. waqtigan iminka ah shir la qabtay iyo balan la qaatay iyo cid rasmiya iyo cidna soo xigta ma jirto. lama arag suldaan iyo madax dhaqameed isagoo miidiya ka garamaya oo bad walba ka jawaabaya oo diinta ka jawaabaya oo siyaasadda ka jawaabaya oo dhaqaalaha ka jawaabaya oo warbaahinta ka jawaabaya, tii lama arag umana xisaara. madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oon ku waaninaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee Islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena subalahaa iyo dadku ilaalin jiray inay ku ekaadaan. hadduu ka baxa suldaanku dhaqankii wanaagsanaa wax loo xisaabto uu bad kala galo, wixii baddaa kaga soo noqday ha u diyaar garow. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in aanay waqti xaadirkan suurtagal ahayn doorasho ka qabsoonta gudaha Soomaaliland saameynta uu cudurka coronavirus ku yeeshay guud ahaanba dunida awgeed. waxa iyana taallay arrimihii doorashooyinka guddidii maxay ahayd commissionka doorashada, horta doorashada warkeedan kasaa la dhigay caalamka oo dhan, caawa Mareykanka baa halkaa dhigay qoladii baasha ee buri jirtay loor jirtay tiku culus waa timid teenana waxaanaynu ka baxna mooye halkeed ma yaallo xoogeen wuxuu ku jiraa maanta tan si looga bixi lahaa. waxaana uu madaxweyne Biixi sheegay in mar labaad baarlamaanka Soomaaliland la horgeyn doono xubnihii xisbiyada mucaaradka Soomaaliland u matalayay komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland. waxaase ah wixii sharci ahe jira in la dhameeyo waa dhowta laba golaha laba commission oo soo jeedan labada xisbi ayuu golow soo celiyey maalinta horena waan ka hadlay. waxaan ku yihi golow waa madax bannaan yahay, sharcigana iyaga ilaaliya, iyaga nagu ilaaliya haddaan xukuumadda nahay, waxaanu si xaq u leenahay markay wax soo celiyaan wixii aanu aragno inay dan ku jirto inaanu kula noqono talo oo lana halkaa ka egteen ma weyaane barda halkan kale aan ka egno. waanu sarnay labada shir guddoon, arrintaa waanu la tegey labada shir guddoon, waanu la tegey labada shir guddoon, waanu ka wada hadalnay. waxaanu isla afgaranay in marka golaha wakiilada fasaxa ka soo noqdo aan ku soo celiyo labadii ay soo celiyeen una waaya sheegana golaha dhammaantii marka aanu u bandhigno oonu kala hadalno sababta ay u baahan tahay in la sii daayo. maanta midimaynu doonaynaa khilaaf ma rabno, khilaaf dheeroo laba sanoon ka soo baxnay colaad baayna haysa oo waa kan cadowga dusheena wuxuu doona kaga hadlay inoo tashanaa yeele Soomaaliland sana laga yeelayaa sana laga yeelayaa xanuunkana ayna hayo midnama u baahan. marka golahana abiil baan u samayn doonaa iyagoo xora waxay doonayaan inay sameeyaan in arrintaa mar labaad lagu noqdo oo labadaanina halka aanu ka joogno aanu ku eeganay nagala eegaan iyadana waanu gudbi doonaa. xariir koosaar telefishinka madaxa bannaan ee Star TV gudaha qasriga madaxtooyada Soomaaliland.